ummad waliba waxa ay leedahay halyeeyo sidii ay ahayd u soo gudtay adeeggii ay u qabanayeen dalkooda iyo dadkooda kuwaasoo ka tallaabsaday caqabado fara badan oo soo waajahay marka aynu dadka noocaasa ka hadlaynana waxaynu soo qaadan karnaa mahaatiir maxamed raiisul wasaarihii hore ee waddanka maleysiya oo ahaa xidigii sida dayaxa uga muuqday taarikhda cusub ee waddankaasi isagoo karti u yeeshay ilaahayna la qabtay inuu maleysiya oo ahayd waddan faqiir ah oo dibu dhacay uu u beddelo saaxadda qaale oo caalamiya mahaatiir maxamed waxa uu suuro gashay inuu isbeddel ku sameeyo muuqaalkii maleysiya una soo saaro dunida dhaqaal ahaan horumartay iyadoo ilaa maantana fikraddii isbeddelka dhaqaalaha ee mahaatiir maxamed ka sameeyey waddankiisa ay tahay astaan ay ku daydaan dhammaan dalalka soo koreeya sanadkii kii ayuu mahaatiir maxamed ku dhashay gobolka kidaah ee dalka maleysiya waana inankii u yaraa sagaal carruura oo waalidkii dhalay iyadoo aabihii ahaa maxamed iskandar oo asalkiisa ka soo jeeday dadka hindida ah ee waddanka halku hooyadiina on tombown oo ahay haweenay ka soo jeeda dadka mallayga aabbihii waxa uu ahaa macallin wax ka dhiga iskuulaadka hoose nasiib xumana dhaqaalahaan uma suura gelin inuu xaqiijiyo riyadii inankiisa mahaatiir ee ahayd inuu helo baaskeel uu iskuulka ku tago xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee dunida oo ahayd markii ay ciidamada jabaanku qabsadeen dalka maleysiya mahaatiir oo xilligaa da ahaan qaangaaday waxa uu waddooyinka wareejin jiray oo ku iibin jiray muuska iyo waxyaabaha yareer ee la dubo si uu uga soo saaro biilka maalinlaha ee qoyskooda tacliinta sare waxa uu ka bilaabay kulliyadda cabdixamiid ee waddankiisa ka dibna waxa uu ku wareegay oo cilmiga caafimaadka ka bartay kulliyadda maalay ee dalka singaboor oo xilligaa loo yaqaanay kulliyada boqor idwad ee toddobaad sidoo kale waxa uu xidhiirka caalamiga ah ka bartay jaamacadda haabard ee dalka mareykanka oo uu ka qalanjebiyey sanadkii kuniyo sagaal bqol todobyo lixdankii intaa kadibna waxa uu ku shaqayn jiray harun caafimaad oo u u gaar u leeyahay taas oou si bilaasha ugu daweyn jiray dadka faqiirka a mahaatiir maxamed waxauu si weyn caan ugu noqday sida uu ahmiyadda u siin jiray siyaasadihiisii iyo aragtiyihiisii isagoo bilowgiiba ku biiray ururkii midnimada maleesiya oo uu muddo ku jiray ilaa uu ka noqday xubin ka tirsan golaha sare ururkaasi wadaniga ee maleesiya dhanka dalka maleesiya haddaynu eegno wixii ku horreeyey hogaamintiisii waxa uu dalku ahaa mid ay dadkiisa badankiisu iskaga nool yihiin dhulka tuulooyinka iyo kaymaha dhexdooda dakhliga celcelis ahaan qofkii soo galaana uu sanadkii ahaan jiray qiyaastii kun dollar iyadoo inta badan qoysaska waddankaasi ay la tabaalaysnaayeen saboolnimo baasan sidoo kalena ay jireen iska horrimaaddad yimeed xilli ay dadka wadankaasi rumaysan yihiin ilaa sideed iyo toban caqiido oo kala duwan halkaana ay ku wada nool yihiin qowmiyado asalkoodu kala duwan yahay sida qowmiyadaha malayga hindida shiinayska iyo kuwa kale ee lagaga tira badanyahay wadankaasi aasiyaasadeed maatiir maxamed waxay bilaabantay sanadkii qo xilligaa uu qoray buuggii ugu magacdaray wanaaggii maleysiya kaasoo qaybo ka mid a uu ku dhaliilay dadka wadankaasi isagoo ku sifeeyey inay yihiin kuwo caajis badan uguna baaqay inay isu taagaan kaqaybqaadashada kacaan warshadeed oo wada gaadha maleysiya kana saara liiska dalalka dibudhecu haysto ee ku tiirsan waxsoo saarka beeraha yaryar isagoo xilligaa xubinka ahaa xisbigii talada hayey laakiin xisbigiisii ayaa isku dayey in la joojiyo faafinta buuggaasi iyagoo ka warwarsanaa fikradaha isbeddel ee ku baaqayey waxaana hoggaamiyaashii xisbigu xilligaa mahaatiir u arkayeen nin dhalinyara ah oo ka soo horjeesay fikradihii xisbiga lama horaanna ay tahay in laga digtoonaado khatarta ka iman kartaa waxyaabaha uu allifeeyo laakiin taa beddelkeeda mahaatiir marnaba kama cadon hoggaanka xisbiga mana qaadan go'aanu kaga baxayo xisbiga laakiin wadahadallo uu la galay dartood waxaa ugu dambayntii hoggaankii xisbiga ku qanciyey aragtiyihiisii siyaasadeed ee heer qaran intaa kadibna waxa uu noqday xidigga siyaasadeed e waddankaasi ilaa uu ugu dambayntii qabtay jegada raiisul wasaaraha sanadkmaxaatiir maxamed oo si weyn loogu yaqaanay gacan kuhaynta iyo kasbashada kaadiriinta xisbigiisa ayaa taasi waxay keentay inuu xilka ra-iisul wasaarenimo haya muddo labiyo labaatan sannadooda waxaana xilligaa dheeri u saamaxay inuu hirgeliyo hammigiisii ku saabsanaa inuu maleesiya ka dhigo waddan aan ku tiirsanayn oo keliya wax soo saarka beeraha laakiin noqda dal ay hanaanka uurshadaha iyo adeegyada boqolkiiba sagaashan ka noqdaan waxsoo saarka gudaha ee sanadlaha a iyadoo natiijadii ka dhalatay isbeddelkaasi ay keentay in tirada dadka saboolka ah ee wadankaasi oo ahaan jiray boqolkiiba labaiyo konton ay sanadkii laba kun iyo labadii noqdeen wax ka yar boqolkiiba shan oo keliya halka sidoo kalena dakhligii qof ahaaneed ee sanadkii ahaan jiray kunka doolar uu sanadkii laba kun iyo laba soo gaadhay ilaa sagaal kun oo doolar qofkiiba shaqo la-aantiina ay hoos ugu dhacday boqolkiiba saddex oo keliya tallaabooyinkii siyaasadeed ee mahaatiiru aleegsaday ka dhambaynta riyadiisu waxay keentay in maleesiya loo aqoonsado dalka ugu wanaagsan dhanka maalgashiga marka loo eego mandaqadda koonfurta qaaradda aasiya oo ay ka mid tahay sida ay caddeeyeen daraasadihii ay xilligaas soo saaree baanka adduunku mahaatiir maxamed markii uu hoggaanka dalkiisa qabtay waxa uu sawiray khariiradda mustaqbalka ee maleesiya taasoo uu ku qeexay sida loo kala hormarinayo ujeeddooyinka la tiigsanayo iyo natiijooyinka laga doonayo waxaana uu go-aamiyey in horumarinta tacliinta iyo baadhista cilmigu noqdaan kuwa ugu horreeya qorshihiisa isagoo xaddi badan oo miisaaniyadda dalka ka mid ahna u qondeeyey tababarada xirfadyahanada iyo hagaajinta tarbiyadda iyo tacliinta guud oo ay soo raacaan la dagaalanka akhris qorisla-aanta barashada luuqadaha caalamigaa iyo baadhista culumta waxaana kumanaan arday loo kala dira jaamcada waaweyn uo ku yaalla dalka dibaddiisa xilligaa mahaatiir maxamed waxauu shacabka u bandhigay qorshayaashiisa siyaasadeed oo uu sees uga dhigay hanaanka isla xisaabtanka oo leh abaalmarin iyo caqaab labadaba si loo gaadho isbedeldhaba shacabka reer maleesiya ayaa si weyn taageero ugu mudiyey oo ku daba faylay waxayna ku dhaqaaqeen horumarinta waxsoo saarka beeraha iyagoo labadii sano ee u horreeyey xukunkii mahaadiir la beeray hal milyan oo geedaha saliidda qumbaha laga miira sidaana ay maleesiya ku noqotay dalalka soo saare ee dhoofiya saliidda qumbaha ee ugu badan intaa ka dibna waxaa isbedel lagu sameeyey dalxiiska dalkaasi iyadoo xeryihii ciidamada jabaanka ee dagaalkii labaadee dunida loo beddelay xarumo iyo goobo dalxiis oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii lagama maarmaanka u ahaa sida goobihii dhaqanka kuwii fanka iyo kuwii ciyaaraha waxaana maleesiya noqotay dalalka lagu qabto tartanada caalamigaah ee baabuurta fardaha iyo dabaasha tallaabadii isbedel ee dhanka dalxiiska lagu sameeyey waxay suura gelisay in dakhliga dalxiisku kasoo bixi jiray oo sanadkii dhammaa aaqomilyan oo dollar uu si weyn kor ugu kaco muddada labaatanka sannadood ah islamarkaana gaadho ilaa saddex iyo soddan bilyan oo dollar sanadkiiba mahaatiir waxa uu dalkiisa ku sameeyey jaamacadda ugu weyn jaamacadaha culumta islaamiga lagu barto taasoo ka mid noqotay boqolaalka jaamacadood ee ugu horreeya dunida waxaana uu yegleelay caasimad cusub oo maamulka dowladdu degaan taasoo laga dhinacdhisay caasimadda ganacsiga muddadii u dhexaysay ilaa mahaatiir maxamed waxaa u suura gashay inuu dalkiisa ka soo qaado oo ka soo saaro qaaba kowseyni o adna isla markaana uu keeno halka ugu sarraysa ilaa ay kaalinta koowaad ka gashay wadamada isbeddelka horumareed sameeyey isagoo aan kursigana sii jeclaysan ilaa maalintii u dambeysay ama aan ku fikirin inay dhexlaan inamadiiso dhanka siyaasada caalamiga ee mahaatiir maxamed waxaa mowqifyadiisa qaarkood muran bahaa muran ballaaran ka dhaliyeen dunida reer galbeedka gudaheeda gaarahaan khudbaddii uu ka jeediyey shirweynihii dalalka islaamka ee ku saabsanaa yuhuudda kaas oo uu mahaatiir ka sheegay in yuhuuddu daaha dabadiisa ka xukunto adduunka ciddii aan iyaga ahaynna ay geeri la doonayaan iyagoo cid kale u wakiilanaya fulinta howshaasi xilligaa oo waddamada waaweyn ee reer galbeedku ay ka dalbadeen mahaatiir maxamed inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi inkastooo aanu dhegaha u raaricin sanadkii laba kun iyo sadde mahatiir maxamed waxa uu go-aansaday inuu dhammeeyo socdaalkiisii siyaasadeed iyo kii isbeddel ee waday waxaana uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay xilkiisa maadaama buu yidhi ay xilligaa maleysiya u baahan tahay hoggaamin cusub oo fikrad cusub oodta isagoo ciddii beddeshana uga tegay qorshihii heegsiga ee u bixiyey laba kun iyo labaatan kaasoo loogu talagalay inay maleysiya sanadka labada kun iyo labaatanka noqoto dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda aasiya marka laga reebo waddamada shiinaha jabaan iyo hindiya